السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا جواه دكتور يان لعلي محمود. عاوح إن شاء الله كهذا دونا عشر أمس توبيك آد ياد مهم وجوه بالشوين تسوماليات إن بدنا أيدت كوي قعد صدين إن كسوه هذلو. ما أنت توبيك عن كهذا يا هنا وحنون كلي لهذو depression كلي لهذو. Depression kadayno af Soomaaliyeeno waa niyad jab ku imaanaya qofka ku imaanaya ka badna qofkaasi uu noloshiisa ay mugdi marka ay galeyso xanuunkani dunida waxa la yiraahdaa 3.8 boqolkiiba ayuu dadka saameeya sida WHO ay sheegtay Soomaalidana waa xanuun ku soo badanaya waruntii in dadka laga baraarujiyo ay muhiim aad iyo aad ay ugu tahay depression ku muxuu yahay depression ku inaynu fahanno adan isku dayno waa xaalad common ah oo ku dhacda maskaxda ku dhacda waa common mental disorder weeyaan qiimayn kale ayaa waxay sheegaysaa in 500kiiba dadka waaweyni ay xanuunkan depression ka ay develop gareeyaan marka ay noloshooda soo wajahdo xaalado kala duwan oo caqabada ah dumarka ayaa marka si loo fiiriyo kaga badan depressionka ragga kaga badan haddana waxaa la sheegaa in raggu xagga marka ay noqoto inay naftooda qofku u dilo ama marka naftiisa uu haligo waxa ku badan xagga ragga ayaa ku badan waana xaalad keeni karta qofku nabi aha gabi ahaanba inuu ka takhaluso nafsadiisa uu ka takhaluso oo marka keeni karta gabi ahaanba inuu nolosha qofku isdhaafiyo marka uu xanuunkan la kulmo xanuunkani waa mid daaweyntiisu ay sahlan tahay ha noqdo mid marka qofka ku cusub ha noqdo mid dhexdhexaad oo muddo hayay ha noqdo mid in badan qofka hayay intuba daawooyin ayay leeyihiin depression ku waa maxay depression ku waa kuwa ugu caansan noocyada ku dhaca maskaxda ku dhaca inta badan qofku waxa u keena anxiety wax leeyahay walaac iyo murugo fara badan ayaa keenta anxiety gu walaac isaga laftigiisu waa mental disorder oo mood disorder iska ayuu raaca laakiin waxyaalaha ka qayb qaata ama contribute gareeya in depression ku qofku ku sii xumaado anxiety gaas qayb buu ka yahay inta badan dadka depression kale labadaba way leeyihiin anxiety iyo depression buu way leeyihiin marka xaaladan waxay noo ognahay inay tahay xaalad maskaxeed inay tahay ama waa xanuun ku imaanaya xagga maskaxda waxaana qofka marka uu bedelaya moodkiisa ama sida uu u noola haddaynu si kale u qeexino depressionka waxaynu oran karnaa xaaladan depressionku waa xaalad maskaxda ku dhacda oo gabi ahaanba qofka uu ka tagayo nolol maalmeedkiisa haduu shaqaysan jiray shaqadii buu ka tagayaa haduu faraxsanaan jiray farxad ma jirto yacni daily activitieski ama waxyaalaha uu maalinlaha u qaban jiray ayuu qofkaas uu gabaya xaaladani waa xaalad ku keeni karta qofka inay waqti yar ay hayso waxayna ku noqon kartaa xaaladani xaalad waqti fara badan qofkani ay hayso qof baa wuxuu yeelan karayaa week yeelan karaya qof baa wuxuu yeelan karayaa bil yeelan karaya qof baa sanada yeelan karaya waana markasta oo xaaladaasi ay waqti badan uu depressionku ku sii hayo markasta oo xaaladaadu ay khatar sii gasho ilama qofkani uu xitaa ku fakero inuu markaa naftiisa uu haligo depressionka dadku bilaadanka ahi way ku kala duwan yihiin yacni mood changeska ku imaanaya way ku kala duwan yihiin taana waxaa sabab u ah chemical imbalanciga waliba serotoninka maadada la yidhaahdo ayaa keenaysa qofkan inay chemical imbalancigiisi uu hoos u dhaco xaalada marka qofka chemical imbalance uu ku yimaadana waa xaaladan mood changeskan ama isbedeladan qofka ku keenaysa waxa kale oo qofka uu isbedel uu ku imaanaya sida relationshipkiisi oo kale aduu reer lahaa oo kale inuu reerkii uu awoodi waayo oo ma reerkii uu dayaco faamilkii uu ka go'o xaaladaas waxaa la yidhaahdaa waa xaaladaha markaa qofka ku keenaya in uu xanuunkan uu leeyahay laakiin dadku aysan ogeyn
waxyaalaha kale muhiimka ah aan rabno inaan kaga faa'iideysino waxa kamid ah in xanuunkani uu cid kasta ku dhici karo sheekh buu ku dhici karaa shariif buu ku dhici karaa qof yar buu ku dhici karaa qof weyn buu ku dhici karaa waxyaalo keenay way jiraan oo iyaga aan dibka sheegi doono laakiin waa in lagu baraarugsanaada in ilmaha yarna uu qaadi karo depression qofka da'da ah uu qaadi karo qofka dhexdhexaadka ah uu qaadi karo qofka mar uu qaadi karo qof raga uu qaadi karayo calaamadaha ugu badan hadii aan u galo xanuunka depression ku uu leeyahay waxa kamid qofki inuu dareemayo xanaaq saaid uu dareemayo uu iska murugaysan yahay rajadig uu yahay maadaama xanuunka depression uu yahay niyajab yaani waa hopelessness qofkani wax rajo ah oo nolosha uu si leeyahay waad ka leedahay marka ma jirto waa wax marka uu isagu isku sheekeynayo weeye waxyaalaha kale waxa kamid qofkani frustration fara badan inuu dareemayo oo hadii wax yar lagu yiraahdo oo kale oo tusaale ahaan uu caroonayo waxyaalihii ama hobbigii qofkani uu lahaan jiray loss of interest of pleasure ayaa lumaya oo qofkani normal activitygiisi uu ka tegaya hobbigiisi uu ka tegayaa hadduu kubad ciyaari jiray ama sports ama jimicsi uu samayn jiray qofkaasi uu iskaga tegayaa waxa kaloo xanuunkan uu leeyahay oo lagu gartaa qofkaasi inuu hurdada iska waayo waayo qof maskaxdiisu isku buuqsan tahay sleep disturbance baa ku imaanaysa ama xaalad la yihahdo insomnia qofkan inuu seexanba waayo ama haddii uu seexdana uu too much sleep uu seexdo ayaa keenaysa waa qof iska daalan maadaama qofkii uu waqti badan uu soo jeedayo energy fara badan ma leh waxa dhacda laba siba way dhacdaa xagga omateedka markay noqoto xaaladan in qofka omateedka uu ka go'o oo cunadii buu ka go'o miisaankii uu lumo ama inuu qofkani uu yeesho increased craving for food in cunadii markasta u baahanayo oo taas waxaa la yidhaahdaa qofkani wuxuu iskaga dejinayaa culayskii ama cadaadiskii saarnaa cunada faraha badan buu isla iskaga deji wuxuu leeyahay anxiety walaac iyo murugo ayuu leeyahay qofka waxaa ku yaraanaya fikirkii baa ku yaraanaya qofka duusan seexan dee fikirkii baa ku yaraanaya waxyaalaha kale qofkani uu isku fakeriya waxaa ka mid a inuu noloshii qofkani uu ka dhacay uu isleeyahay noloshii waad ku fashilantay qof rajala matid naftanba iska takhalus dhabar xanuun iyo waxyaalaha kale soo raaci kara madax xanuun joogtaana qofkaasi wuu yeelanaya waxaynu soo sheegnay in xanuunkani uu dadka waaweyn iyo ciyaalkaba uu ku dhici karo waxaynu ognahay qof kastoo ciyaala inuu depression uu yeelan karayo noloshiisa waayo up and downs buu ilmaha marka uu korayo waa wax naturka ka mid a mar waa cadhaysan yahay marna aad buu faraxsan yahay laakiin ciyaalku depressionka way yeelan karayaan oo xaaladani way saameyn karaysaa weliba inta badan marka uu adolescence-ga yahay ilaa 15 sano ilaa wixii ka yar ayuu yeelan karayaa xaaladan uu yeelan karayaa laakiin inta badan ciyaalku way ka caafimaad dhow yihiin marka dadka waaweyn loo fiiriyo inta badan depressionkani ciyaalka iyo markaa ciyaalka da'doodu 15 sano iyo kuwa ka yaryarba waxay ku keentaa inuusan ilmahaasi uusan faraxsanayn inuusan xasiloonayn inuusan asxaabtiisa uusan la ciyaarayn ilmahaasi markasta uu xanaaqsan yahay ayay keentaa hadhow xitaa ilmahaasi waxaa la yidhahdaa xagga dilitaanka markay noqoto maadaama aysan maskaxdiisa ku filnayn waxay markiiba ku dhaqaaqaan inay naftooda haligaan oo gebigoodba ay suicide ay sameeyaan maadaama xaaladan depressionku markasta uu ilmihii caburayo kabacdina inuu naftiisa uu markaa haliga ay ku keenayso marka haddaad ilmahaaga ku aragtid xaalad ka duwan xaaladii markii hore uu ku jiray ilmahan ilmo faraxsan u ahaa laakiin uu caro fara badan dadkii ama ciyaalku la ciyaari jiray uu ka dhex baxay xanaaqiisu uu saa'id yahay qofkaas waxaa loo baahan yahay in markaa xarun caafimaad la geeyo dhakhaatiirta markaa loo keeno oo aynu ogaano xaaladani inay tahay xaalad maskaxda ku dhacday marka qofkan wuxuu u baahan yahay mental health professional inuu xanuunkan diagnose gareeyo uu yidhaahdo ilmahaagan depression baa haya kabacdina markaa daawooyinkii loo bilaabo inta badan maxaa koosgareeya xanuunkan xanuunkan waxaa koosgarayn karaya abuse-kaas waa maxay in qofkan lagu xadgudbo ama sharaftiisa ha lagu xadgudbo ama noloshiisaba ha lagu xadgudbo waxay keenaysaa abuse-ku waa waxyaalaha ugu faraha badan ee depression-ka keena abuse-ka haddaynu sii kala qaadno maxaa ka mid a kufsigii baa ka mid a waxaa ka mid a qofkii in la jirdilo in qofkii la liido oo la yidhaahdo adigu waxba lama joogtid ama faamilkii laga dhex tuur waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa waa abuse inta badan ciyaalka in la dilo ayaa keenta
إني مركا أي depression أي يشان مركا سوامال دحان كلاتن لحينا عن عيال كالدلين و عن عيال كمقرنا ساي السيفي عان لولا دقمو أي أغو مهمسن وحيالها كلاو حاكم إذا أما أرضي إلميه يرايو كالامتحان كي أوسن كوفي عنين إسكول بافوم إسيجي شوليتو كبعدين إلمها يملكو حافد دي مادو حكالو حالا سمينا يا نيدا لقد ليا حلونا يا هيدا الباكا امتحان سريو ورالكا يا أدو حبا متيد أما قوف مرم باتا إلمي مرخاو حبيا لنا يا يعني depression بدي فلوب قرينا يا واي مسكح دي شو ما أو دو عليس كإنت عليك واح شورنا يا أدو فهم الكوات يعني وات لقعت كوري نورش وات كوفش المتي استديل بو بيد مهرا أو كوفكريا وحيلا عدد كواوين يجا كوكيني كر أبي يسكاسا كم بدا domestic violence إن حافظ هذا أم فهم الجا و problem كا هيشتو إيه ده لفت جيد وادي باتو أنت بدن دتك واحد شرف فاميلي دتك قريب كم بدا تكورة أما نعبة without reason يعني قفك أو حلو نعي مشفته أما وحبو سمية وكل قفك أسئلة تقارو كل فاميلي اللي حسوا يكيني كرتا فاميلي بريك داون كأما إن حاسكي قفتي يكلا تجان عيال كي depression يشان قفتي دمرة depression يسجدين عو قاد ويكيني كرتا واحد شراء واحد يلا ده تقول شو خلدان أو anxiety هي depression anxiety هي depression لابد بوا لمنع أو mood disorders ككاملة waxaan ognahay anxiety wuxuu sababaa depression ka ayuu sababaa su'aal ahaan wuxuu sababayaa in qofkii uu xanaaq uu xanaaqsanaado rajo uusan lahayn ama tamartii ay yartahay halkan xaaladan anxiety ga ama walwalka ama walaacu qofka ka dhigayso qof nervousness ah oo qof markasta xanaaqsan walwalaya ayay ka dhigtaa هذا حنون كان محارس كي فكتري ساعة ومركا كيني كريا وحين أقنا حنون كان إنه عد كستو كل عكرو حالة ضفر بدن أي كيني كريا وح كيني كريا كيميكال إمبالانس أو إن ذا برين حالة ضم مركا كيميكال لا أو مسك حدا كوي ما كريا وكيني كريا إن علامة دي قف كود ديبريشن يشو جينيتيك أهان أي كيني كرتا أما جينيريك با أو قف كاسين وفاميلي كوسولها أو واحد اللي هذا على وقفهم مطارع هذه ميت كم إذا ودبريشن يشوف ككالة تدواتهم بقول كيبا وفي خطر وجود رأي إنه دبريشن كوي يشوف بيرسوناليتي كم إذا أوقف كان يهدي ولو سلف سيستم ها ومركز يهرا دت كواحد ترى دت عقبة ده مركز كوي مثلا نقول دت كاسوا دت كمركز تأوفض إن حالة دبريشن كأي يشان وحيلا كلا كم إذا حكم إذا environmental factors كا environmental factors كا ده إنه هو ديجان أها وحيلا هكيني كرايا أوقف كدبريشن كوي كيني كرايا حكم إذا violence يجيبه كم إذا dagaal baad dhacay qofkii waxa laga yaabaa meeshu joogin oo dagaal ka dhacay meel kale oo qaxay waxaan ognahay Soomaali inay rafaad badan ay ku jireen intii badan ay bilaa dawladda lahaa xaalada farabada marka qofka ku iman karaa waxyaala kale environmentalka ka iman kara waxa kamid ah negligence in ilmihi la dayaco qofkii haaska ahayd la dayaco qofkii xanuunsanaya xanuunkan la indirna aan markiiba la dabiibina la yiraahdo qofkaasi waa buufis buu qabaa ama waxyaalo la mid ah ama maryahoon buu sitaa oo qofkii aan bal oranayn war xaaladan niyajabku waa xaalad maskaxda ku dhacday bal qofka aynu geyno waa negligence ga ama dayacadaha ku yimaada abuse-kan soo sheegnay baa kamid ah socio-economic ama qofkan inuu buufirti noqdo oo dhaqaalihiisu ay hoos u dhacaan waa waxyaalaha ay environmental factors ay keeni karaan oo iyaduna dhibaato ku keeni karta in qofkaasi uu marka ay nolosha ay ku adkaato in uu yeesho su'aal baa marka imaanaysa xanuunkan daawo ma leeyahay yes xanuunkan daawo uu leeyahay dhakhaatiirtu si yar oo fudud bay u heli karayaan ama ay u ogaan karayaan qofkan inuu depression uu leeyahay marka waxaan tala iyo tusaale ku bixin lahaa in maadaama xanuunkan niyajabku uu yahay xanuun oo inta badan hadda la yiraahdo xanuunada faafa ayaa lagu daray depressionka waa saaid ayuu u faafayaa oo u badanayaa marka daawadiisu way sahlan tahay in qofka la geeyo oo daawooyin antidepressants oo isaga dejinaya la siiyo daawooyinkaasi week ama ilaa laba week ayay jawaab bixiyaan hadii ilaa laba week oo kale ay jawaab bixin waayeen qofkii dhakhtarka lagu celiyo dooskii laga bedelo doos fiican la siiyo waa muhiim psychotherapy in loo sameeyo oo qofkaas niyad ahaan qofkan loo dhiso waa muhiim oo waxa la yiraahdo talk therapy in qofku family-ku ay tusaan yani naxariis iyo inay qofkan u soo jeedaan ay tusaan dhakhtarku sidoo kale uu yani ku daaweeyo isagoo la hadlay hadalka qofka waa lagu daaweeyaa
ومهم وي وحل هذا فامل كو حيك قيب قاعدن كريان بقول كيبة تضبات النياوين تو كقيب قاعدن يا رمك قف كوي معذان أو تسان أو يعني أي نروش يساي كده على يان قف كني إن قف الله ربوي هاي فهي هي أما أن وحياله عقبها أبسط تكلس كوي من الله حليه قف كشو داوو بيا مركا حالة دني وحالة كبيه هم بلا داوين كرو waxaan rajaynayaa inaynu wax badan aynu ka fahanay xanuunkan depression ka aynu ka fahanay haday tahay waxa sababa iyo calaamadihiisa iyo nooca uu yahay waxaan rajaynayaa in aad videogan aad ka heli doontaan marka waxaan jeclaan lahaa inaad la wadaagtid walaalaha ama qof xaaladan aad si leedahay uu leeyahay inaad la wadaagtid oo si faafisid waa muhiim weeye anagana dhiirigelin bay noo tahay marka insha Allah fiidiyowga yaan subscribe ta iyo like ta iyo share ta baan laga ilaawin anagana dhiirigelin bay noo tahay inaannu bal idin la wadaagno oo waqtigeeyay qayb kamida aan dadka waxyaalaha aan ku dhaano aan u soo gudbino assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh